halkan waa tilmaanta iyo xaqiiqada qadarta qiyamada naga soo ciin oo isugu dhigna barnaamij khaas ah hadda taay markii ugu horeysay bogan fadlan subscribe ku samee YouTube channel kanaga si aad ula socoto wararka warbixinada iyo waxa aad meelba ugu xiran yahay marka Colombia saaxiib wadan soo dhawow bal nala wadaag qirxi shalay ka dhacay ee maartay lagu tuuray magaalada maartay xarane lixdi hoobiye lagu tuuray labada qirxi maanta Muqdisho ka dhacay ee shirka xalana ka furmi doona maxaa ka soo bixi doona kula tahay ee nabadgelyadii iyo amaankii magaalada Muqdisho farax ka baxay farmaajada uu leeyahay wax walba waa okay say kula muuqata welcome assalamu alaykum ahmed aad baan ku salaamayaa shimaal sheekh adila xeer maria ahmed hasan oo qadka telefoon ku jira ahmed miraada soo gelin doona hadda qadir asxaabta goobta marasa degan waxa salaamayaa raahantii farmaajo halkan fadhidan arkay qoraaladooda kale toban ku ixtiraamina fikirkooda ma laba blogarayn aim kuma taqaanaa annaga hana dhegaystaan inay dhegaystaan dhegaha dhegaha uga subna wax rabna bal waa inta axmedow waa intaad soo hanuunaana dib isu qabtaan ma hadda kun ilaa 1000 baan ka xidhay meesha oowada waqti aan siina colombia wada saaxib horta ina illah waina illah rajcuun horta waa geerina adila orta waxaan taasoo diraya guud ahaanba shacabka soomaaliyeed geeridii ka timi madaxweynihii hore alaa naxariista cali mahdi maxamed si gaada waliba uga tacsadaynaya shacabkii yeegakii iyo qaraabadii faamiligii burgweriyoodii waxaa la ilaahay naxariistii jannaha ka waraabto kaley geeridu idinkun idinka mugu dhimina ummadda soomaaliyeed dhab uga baxay cali mahdi oo kaley taariikhda nin walba uu garanaya xuguudiyo xugale oday soomaaliyeed buu ahaa nin boqolsoon u ahaa intii ugu dambeysay intaan taariikhdanin boqolsoon oo xagga intaruntii iyo odatinimada aada ugu xeeldheer buu ahaa waxaan ilaahay uga baryay in ilaahay horta taxariista jannaha uu ka waraabiyo dadbiisina ilaahay ugu bedelaabana soo rajeynaya horta anigu idiin warrame wax badan baynu ka hadalnaa halka aynu ka hadlayn mar walbana waynu ku hadalnaa waxa jiro dhanna xaqiiqiya horta runaanti waynu ogna waxa la iska dhatiraya horta runaanti maaha barnaamijkii ugu dambeeyay aynu ka hadlaynay dhowr ishaga hor buu ahaa waan filayaa markaynu ka hadlaynay dhibaatooyinka sunta markaynu ka hadlaynay qaraxyadaynu ka hadlaynay shirarkaynu ka hadlaynay hata wixii waa wax soconaya weyaan maanta horta dhibaatadu way sii socotaa ciidamada ka yimi turkiga laga keenay aradiisi sheegay barnaamijkeeni ugu dambeeyay waan ka hadlayaa inaad xasuustaan mooyaan hobiyaha magaalada lagu garaxay magaalada muqdisho xalana lagu garaxay horta ujeeday ka lahayd cid kale horta mayridin cidaridi waa dowladda weyaan walaa waa dowladda weyaan marka idinka digeen idiin sheegayn lahaa halooga digo labada maamul goboleed yaa waxa lala beegsanaya iyaga laftooda qorsha u yaala in hawada lagu qarxiyo labadooda qorshaa dowladda federaalka soomaaliya u dejisaa baa in la khaarijiyo iyaga laftooda iyaguna way soo gihiin waxba qarsoodi maa waa la sida ogyahay saxaya oo runtii waynu dareemi karnaa horta ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo dhibaatooyinka isbedeliyiin waxba soo salaagsanagle tobanka cishee soo socda muqdisho wax weyn baa runtii iska bedeli doonaa ilaahay inaba sakheyr ha ka dhigo run ahaantii shirku u dhacaya waa u dhacaba inkastoo horta tacsi taalo bacad tacsi in laga dhigaan aanu soo jeedin lahaa inaan la gelinba taas u dhacayo inaan la gelinba aanu soo jeedin lahaa walaa beesha caalamka yaa loo joojina shirka yaan la gelinba wadahadal kadiba loo dhigaa waan odhanaa maadaama ay tacsi taalo maadaama nin weyn qarankii soomaalidu ka baxay in dib loo dhigaaba horta qurux badan soo jeedin lahaa katala ahaan runtii horta farmaajo wuu joogaya horena waan idiinidi hana ila yaabina anoo kasoo horjeeda siyaasadiisa oo aan ahayn taageerayaashiisa aan ahay dadka mucaaradka runtii aad yani uga soo horjeedaan ahay laakiin horta wuu joogaya maxamed cabdillaahi farmaajo meesha caalamkaana ku haynasa meesha qorsha yaala waa la yeelin doonaa sababta uu jooday cidda lagala tashanmaayo meesha caalamka yeelin doonta in mudda la siiyo waqti la siiyo sidii uu doorasho iyo usoo abaabulo oo uu guddiyadii lasoo magacaabo xildhibaanadii sidii looga soo dooran lahaa deegaama looga soo dooran lahaa yacni waqti baa la siinayaa farmaajo lix bilood baa la siin doonaa ama toban bilood baa la siinaya labadaa qorsha horta united nationka ku yaala maaha xalane maaha muqdisho maaha laakiin waa qorshaha united nationka dhexdiisa proposal laga waday wiigan laba wiigba laga waday horta run ahaantii weyaan saxaya
ninka ku fikiray proof ma ka tagay ama bisha dambuu tagay ama may buu tagay ha ku fikirina nin meel soo maaha halay nin meel harto u socdo maaha way ognahay halka ay ka mareyso asxaabti siyaasada halka ay ka mareyso maanta way ogtahay dalka waxa la doonaya in la abuuriyo baa la doonaya wixii la doono lagu sameeyo baa la doonaya ciidan iyo xuduud dowlad ay sidaa baa la doonaya marka waxaan oran lahaa yaani hadda maanta gurmad dimuqraadiyad u baahan tahay siyaasad ahaan waa loo kala fogaaday dadnimo waa la isnacay wani maanta inta laga hadlayo yaani dadkii dhamaan ee laga hadlayo doorasho waxa laga hadlayo horta laba beelood baa u baahan galmudug iyo gobolka geedo lagu jira abaaraha lagu gurmadeeyo horta ay mudan tahay in laga hadlo waa in dadka galmudug gobolada baa ku baabaaya oo aday berweynta hawiyadda aday berweynta mareexaan tahay marka arabka bartaan wax kala ma baqalada beelood baarta fintiin abaaraha biyo dhaanka in laga hadlo gurmad bilaadnimo ka taagan halka xoolay baa ka maranaya waxa la mid ah yiduna bay dhaba konfur galbeed baa yidhi lefteen waxa mid ah marka hadii waxa miyima in loo gudbadaaba horta miyima inta laga hadlayo shirka laga hadlayo doorasho laga hadlayo maanta masiida bilaadan baa taalay especially marka arabka ku dhufto beelweynta sade daarood gurmad bay u baahan yihiin maxamuud daahir laguma soo qaban karo taleefanka soo wac fadlan shaashada ku qoran soo wac walahay marka galmudug lafteedu waa u baahan tahay gurmud baa u baahan tahay beelaha hawiye kale biyadaan baa loo baahan yahay abaaraa jira macaluulaa jira marka horta xaalad gurmud bilaadanimo horta labadaa meelood baa looga baahan yahay labadaa wadda soomaaliya siyaasad ha laysku hayo wixii la doonaa ha laysku hayo laakiin gurmud bilaadanimo horta run ahaantii u baahan yihiin marka taa kan imaadno marka waxaad moodaa muqdisho waxaad moodaa in halyeeyadeedii laga laynaya baad moodaa kale waxyaaba badan way soo bixi doonaan oo maanta waxa la doonaya halyeeyada gobolka banaadir in la beegsada abaarta la doonaya sidii loo beegsan lahaa habeenkii dhaweydna waa idiin sheegay inkala hadlayo lahaa in badanoo inkala soo hadlayn oran jiray muqdisho dad badan baa la waayi doonaa xataa alaa naxariise maxamed nuur qalaal koobhar baan idiin sii sheegay waa qorshaha dowladda kubadaralka soomaaliya ay qorshaysatay laga shaqeeyey sidii halyeeyada iyo dadka degmageedada gobolka banaadir ka soo jeeda sidii loo layn lahaa baarka qorsho la degay oo yani heshiis ay waa ku jira in badan baa dhin lahaa saraakiisha ugu sarsareysa dowladda iyo dowladduba waa ashiraab qaraxyada iyada dhaafyaanadyeedi iyaga meel walba jegboonyada dhaafyaanadyeedi fawsiya xaaji aadan wareys laga qaaday waad arkaysa habeen weytoole minitadeedii ugu dambeysay waxaa idiin sheegtay in dowladda saraakiisha ugu sarreysa ay ku jireen anshaab baa idiin sheegtay iyadoo xukuumadda ka tirsan iyadoo baarlamaana iyadoo sistemka dowladda ku jirta ayay idiin sheegtay in saraakiisha madaxda sarsareed dowladda magaalada muqdisho jooga inay al-shabaab ay yihiin bay idiin sheegtay in badanna sanado dhan waa idinkala soo hadlaya rumaysan lahaydeen wax badan baad farta ku fiirday haa runta haa dadku marka wax dhacaana bay runtii ay balaarugaan sun baan idinka sheekeynaya habeenada isu keendambeysay sun baan idinka sheekeynaya sunta qadar laa keenay laydinka sheekeynaya dadka lagu lacayo taaleylaan aqoon bartaale baan idiin sheegay waxaan idiin sheegay suntaa in loo isticmaalo dadka lagu khaarijiyo intelligence had iyo jeer isticmaalaan niisa xafiiskeedii taala cid kasta oo maanta awood u leynay gashana way kasoo helaysa xafiiska niisa istoodhadii buuxda suntaasi horana waan idinku sheegay iyaga laftooda idiin sheegay idiin soo bandhigay bishii toddobaad inay qabteen bishii covid tobnaad inay qabteen sunta ay qabteen oo idinku sheegeen sunta laga sameeyey qaraxyada eed bacrimintaaba iyagu idinku sheegay laakiin afar sumood ayaa ku dhex jiray sunta waa dadka lagu khaarijiyo lagu dilo dadka lagu laayo weeyaan neerfahadisha weeyaan run ahaantii week laba bilood bil way qaadataa shan iyo toban cisha time bay leedahay iyadiiba sii kala xarisana waa ninkii berigeri waytoole ahaa mucaaradka ahaa rashiya lagu sameeyey jarmalka loo geeyey ninkii rashiyanka ahaa ingiriiska lagu sameeyey intelligenceka ahaa ninkii malaysia kualabur madaarka labada naagood loo haysan jiray madaxweynaha north korea ay walaala ahaayeen kim jong un dumahaasoo dhan baa isticmaala magaalada muqdisho way yaalaan waxaana lagu dili doonaa suntaa waxaa loo isticmaali doonaa nin walba oo belmageedaba loo isticmaali doonaa maaha qabiil kaliya loo isticmaali maayo waxaa loo isticmaali doonaa nin kasta oo kasoo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo oo u taliya cid kastoo kasoo horjeeda cid kasta oo kicin karta bulshada cid kasta oo dadka deegaanka ama qabaa-ilada soomaaliyeed ay wax ka maqlayaan oo laisleeyay lagu tuhmayay in carqalad ku yahay dowladda maxamed cabdillaahi farmaajo waa la khaariji doonaa markaad u fiirsataan dadka ka dhimanaya iminka inkasta oo corona jiro haddana waxbaa dadka u dheer oo run ahaantii waxaa dadka ugu badanee bishii u dambeysay dhimanayay bishii hore
haday salaadiin tahay haday musheekh tahay haday dad kale lacag la yihiin dadka waaweyn waxa loo leeyahay waa dadka la leeyahay yaa la tuhmayo in ay bulshada kicin karaan bulshada maqli karaan ay dagaal abaaburi karaan intii talaabo qaad lahayd horta waa la iska kharashinayaa kale dad badan oo halkan ku jira waxay aaminsan yihiin inaan iska been hadlay ama aan buunbuunin wax un beerno hata u qaadanaya iyagii garaadku laakiin mar walba waxaan mudan dartay inaan u sheegno dhibaatooyinka jira inagu aan waa in looga digaa horta ha waldan ha aniga nigu jirin qabiil aan igu jirin islaayb aan igu jirin ciidamada imaanta wid la keenay madaarka kasoo degay oo reer waan idiin sii sheegay barnaamijka horan idiin sii sheegay ciidama laga keenay turkiga way yimaadeen marka harta dhibaatooyinka fara badan yihiin sumaas ugu jira magaalada muqdisho waxaad moodaa in iminka xataa lafteeda maanta qorshaha ay soo saareen in qof kasta oo aan maaska aan xidhnayn coronavirusda waxa ay kusoo rogeen in lacag laga qaado $5 lagu ganaaxo meheradaha $50 lagu ganaaxo wayna ognahay dadkii muqdisho in laga xirxiray ganacsigii in laga xirxiray waxyaabo badan inay dadkii durugfahoodii ay adag yihiin inaan socod jirin in dhaqaalihi hoos u dhacay bayna ognahay haddana la doonayo si dadka inta loo kiciyo xaalad dagaal dadka u gala abaarta looga dalinayaan loona kicinaya ma awoodaan qofka aan hayn waa la xirayaa $5 baa laga qaadaya waa maantay soo saareen dad waxaa la ayaa leh $5 keen waa waalihi noo cusub maanta la Russia weyn gudoomiyaha ayaa ka hadlay gudoomiyaha ka hadlay banaadir baa ka hadlay maanta waa beenaal soo qoraya beenaal beenaal dhacdina sida beenaal minihi bal dib u tixraa warka telefishinada dib u tixraa waa beenaal ku leeyahay marka waxa weeyaan marka waxyaabo badan baa horta maanta jira inagu aan qabiila u nacayn inaba aan nacayn war maanta waa laba shacado baa dadkii haysta al-shabaab baa haysata oo waxaa haysta dowladda federaalka baa haysata oo saddexado baa haysta beesha caalamka waa cadowga ugu weyn ee dalka halka laga duminaya waa beesha caalamka weyaanin xalana la baabiyo anwaan ku faraxsanoo kama nahay madaafiyada ku dhacay in la baabiyo waan jecelahay in cadowga la iska qabtana run ahaantii waan jecelahay marka dadka aaminsan inay wax hambeen yihiin beri ma haysa haddan baad garan doontaan dadka muqdisho waxaa lagu soo rogay qofka suuqa maraya bila maaska iyo $5 lagu garaxaa baa lagu soo rogay adeydaan la socon beenaalay qaarkood soo wada qoray halka qoraaladoodawaa runta anaa dhegaystay hadda ay warkaasi waa sax weyn waa runta meheradahana lacag badan ba laga qaaday marka waa kicin weyn dadkii lacag ma haystaan $5 ma haysta magaalada muqdisho wayna ognahay qof kasta imaha yar ma haysto qofka weyn ma haysto yiga waa wada dhibaataysan waa si dadka loo kiciyo qaraaxyaduna way ku badanayaan dad badan oo haliyeya oo ku nool magaalada muqdishona waa lagu kharijin doonaa during this months waad arki doontaa waxyaaba badan baa soo salagsalagle marka waxaan leeyahay ilaahay ummadda u sahlo war waxaan sidii la iskaga qaban lahaa ha loo sarkaa baan leeyahay thank you very much thank you very much aad umahadsan tahay colombia maxaan iskaga diray ummadan baa looga digay war inta difaacaysoo farmaajaa difaacaysaan waxaa idinka qurux badan anu qabiil ahaan uma nabi oo nin mareexana beesha sade daaroodna waa dad sharaf leh migeya maamul soomaali ka mudan oo aniga iga mudan laakiin siyaasada iyo dhibaatada dadka reer muqdisho iyo dadka soomaaliyeed lagu hadlo lagu hayo inay ku hadalnaba horta inta shaqsi la difaacayo war maanta eeg bay daba dhibaatada lagu haya og suuq dhan baa ku socda maalin walba waa laga laaya haliyadooda laga laaya shacabka ee qofka galbeed waxaa laga dilaa hablahooda laga kufsadaayo shasha loo kufsada oo ciidamada federaalka soomaaliya ay kufsadaan haliyadooda la laaya wixii la doonaa lagu sameeya saraakiishooda la bahdla wax la walba lagu sameeya dadka muqdishoad arkisaan puntland dhibaatada lagu haya arkisaan jubbaland dhibaatada lagu haya dadkii jeedo dhibaataysana colaada la geliyay maanta abaaruhu ay haystaan baad arkisaane beeshii sadeed daarood ee gobolka geredegaysa maanta baabaaday war ayn u hiilina inta farmaajaad arkaysaan ayna u hiilino beeshaa sida daarood baa maanta badan in loo hiiliyo ee gobolka gedo baabaayso xoolihii ka dhamaadeen aad beenaalo soo qoraysaan iyo bntis farmaajo shaqsiyaad ku difaacaysaan war ummadda soomaaliyeed baa mudan in la difaaco gobolku doonaha qabiil gudoono ahaado soomaali waa isku wada mid weeyaan gobol kasta ahaado gobol gudoono ahaado inaga waxay naga go-a inaynu difaacno nin kasta oo dulmo war dulmigaiyo inaan ku raaxin aakhiraha dambaysa beritoona ilaahay
بريتول إلهي نجمع يليو رهبل برا يرهبل برا إلهي عصو نقل حساتهم يا أما تو سوقر أما بين على سوقر أما فرماج تاجر أي شيء دين تعالى نقل بقول على حساتهم يا تدخل طلمن تدخل مجال المقدس لكو حسوب ما يمانو البقرة حكودي ما هي كودا وعم يا كو أوار حكيدا أيكو بابينا يا والكو أصلا بدن إن الله يليه تصبر ماج فرماج الله يسلمك كونا ورا الله يسلمك thank you very much الله أدم مصدق أدم مصدق thank you very much أهلا السلام عليكم بعد ماشي نقصوا عايزكم بالله وحنا دي قصوا عاد لندن ما لحقنا ومنير حسن أنا بقول أحسن بتكاد ليشين وحنا دي قصوا قريدين كوكا هاد لي إذا ما دي وشبابي إذا ما دي معهم إذا ما دو بنتي ما هين بنتي ما دام ما هين لا قلت كده يمكن تفكر كذا وحنا كه ليني شركة حرانة كده عيا دولي قبل ديا الله سووا يا راي باش عالم ربطة إنا ما أرتى سوالي نرك هشين ويدي إنا يجو هشيسيان maqoorta shirkaasi baash xalana ka dhici doona inay wax ka soo bixi doonaan dhibaatooyinka Soomaaliya ee la heshiin laadahay iyo jahwareerka siyaasadeedna mas'uuliyadeedu ay qaadanayo ciidanka ka hadal darabto waay kan ciidanka waxaan ku darsanayaa horta siyaasadda completely waxay u dhaqaaqeen ama u socon la adahay waa xaq darada Soomaaliya dhaxdeedii ka socoto Soomaalidi looma wada sinna labada qabiil umba meesha dagaalamay ee umada dhan oo ka waqtaa Soomaaliin intaas way ka badan tahay shalay 4.5 waxa loo lahaa waxa la lahaa nin walba xaqiisi ha helo sax saddex sanan dagaal ku soo jirnay qabiiladii mar laga tagay oo haddi iyo koow dawlad jacayl iyo adduunyo la bilaaba balaay timid waatan haddi iyo koow qabiil isu gumaadaayo xalalla shalay waad u jeedeen taraati gal akii ka dhacay gaalkaci in la xabadeeyay waad ogeedeen ee galmudug ka yani xabad laga galo soo tagay haddana shalay to waad u jeedeen in xalalla nasirkeedii la xabadeeyay ee dhibaatadaani in dadka la cabsiyo oo la baabacsado kuma soconayso dictatorship aad u soconayo nimayo ninkii geesiga afrika loo bixiyay laga ma saareen muqdisho laakiin waxa meeshan keenay Soomaaliya waa xaq darada looma wada sinna Soomaali laba qabiil kaliya ma aha wiil daarood kaliya ma aha ummad in la badiyay ahayd shirki looma wada dhama hadda waa kan axmed madowe kaliyiisa yimid axmed qof kale la jooga meesha ma jirto alla intii yani waxaan leeyahay in dadkan la leeyahay qaramada madoobaadna waxay noqdeen beel anagu naga tirsan markan aanu waxaan u maleeynaa Soomaalidi lixaad dadkii inay baas lixaad ay dhahaan waan u jeedaa laakiin bal lixaad kuma eko waayo miis kasto la fariista iyaga ila dhaxmaleeqanaya Soomaalidi had sidii xaq ahaydna oo yaacna wax uma sawraan danahooda qaaskay u socdaan ragaasi waa rag shaqaysanaya howlahoodi wata oo creation job isku jira shaqadoodi ilaasanayo si alaale sidii ay soconaysa unbay u socodsiyaan ومانا ملينا ايين بال لحاد ايو تقالي دونتا فرماجة جاغو ميسا قف كرو هويو قيلين ايكوز جاغا سين دونتا ومان ملينا ايو صح لكن روحان جعلا لا سومالي نحن لنا اسفانتو حاقو ناس كيس كديسو نباطادا نبابا ان امارا اسخصو دبا نقونا ايه ديل كان ايوهوكي ايوهوكي تاكي باقد شعبك سوماليه لغو ايانا وقو احد ميرو كان كابارنا ايانا سيدينا كمبليلي سوماليه من بقران بيو باانتا ما waro warunta horta waxa weyn xaq darro weyn ba ka jirta Soomaaliya waa runta oo maartu beelo badan iyo umada idil oo Soomaaliyeed ayaa la xaqiray oo aan xukuumada maartu awood ku lahayn ama aan maartu xaq ay lahayn aan la siinin umadu ilaa ay soo cadaalad furtana oo cadaalad ay soo maartu dhamaan cadaalad ay soo furtana runtii nacalad Ilaahay ba ku dhacaysay dhibaatooyinka Ilaahay oo abaarooyin iyo dhibaatooyin baa aan kale waani umad umad suu'aadaal furtaa horta markaa horato marka taas ka maqan Soomaalida dhibaatooyin hadda gede kaliya abaara kuma haystaan dhinaca koonfur galbeed hadda kuleel baa bilowday oo aan baa dhacay umadii reer koonfur galbeed kulligood inay baraka ciyeen oo qaarna baydhaba ku yihiin qaarna xudur ku yihiin qaarna banaadir ay ku yihiin waa la ogahay wadankii oo dhan looga soo guuray shabaab shabaab anagu xirka loogama soo dhicin dhalinyaro Soomaaliyeed waaye dad oo marka horeba jabhadeeyay ahaayeen in lala hadlo lala fariisto way fiicneed laakiin personal game baa socota iyagu naftirka aad waxay noqdeen dad lagu adeegto marka hore diin ay dad ku soo galeen laakiin dad lagu adeegtay noqdeen waaw ku soo galeen falban ninkii lacagsi yahay walaalow aan codkayga si fiican u baxsado waan ka baryaa anuu reer bay dhabanahay gumaadkan lagu sameeyay waad aragteen
wada wada kala noo marta ma jirto dowlad baa dhisan lagu leeyahay afkooy baabuurki ka soo baxay maalin walba ex control lagu qarxiyaa dadkeena oo wadadii aan la mari karin oo ka waaridana cuntada noo qaadaysa waxay safan yihiin afkooy meel anaga wax nooga soo galo ma jirto hadda internetkii ummadii laga caawinayo EFC looga dirsanayeen waa la gooyay week waxba ma galo waxna kama soo baxo bay dhaba xasuuqa ugu dambeeyana lagu hayaa ciidamadana loo isticmaalaa waa runta ciidamada soomaaliyeed ee dhalinyarada soomaaliyeed ma ahayn ciidamadaas in loo gifo ma sabab waa lama dhihi karo laakiin dadka hoggaaminaya qalidka iskale iyaga waji raadsanaya sida ninka noo fadhiyo hadda loo doorto naloo keeno bay dhaba naloo keeno naloo xasuuqa madaxiisoo kaleeto xaqeena nalama siinin ninka farmaajo markuu yimid aarsasaal iyo wuxuu u yimid dabargoyn iyo boogiis yaadbar inuu soo celiyo after 10 years annaga dagaal aan ku jirnayna taas inay soo noqonayso uma malaynayo madaxiisa yarna ma dareensano annaga buuguu naga qoray annagu nagu soo qaatay wuxuu yiri digli mirfladadba maaha waa dhul yacni bay dhaba keliyana qoom degan ba uu naga dhigay annagoo lix gobol deganeenood wada ogtihiin haddana nala kala qaybiyay weliba ninkii suldaankii joogay koonfur galbeed oo dadkiisana ku nool jubbaland haddii jubbaland wada qaysashadeed uu u aado dadkiisii masiirkeeda inuu ka hadlo bay dhaba markuu ku soo noqdo waa la xidhaa marka dadka ka hoos shaqaynaya farmaajo dadka la shaqaynayo ciidamada taliyayaasha dadka ah dadka dowlad goboleedyada looma magacaago oo sida hirshabeelle galmudug iyo la samaystay waa yacni kuwaasaana baabi'iyey oo isaga lamaba diid noqday yacni cabsi ay ka baqayaan lama gumaadi karo soomaali siyaas daraba wuu gumaaday wuu gumaaday diyaarada artillery uu la dhacay wuuna baxay farmaajan inuu wadadaas maraayo wuu ogyahay laakiin 30 sano dagaal ku soo jirnay xaqad aan laysku yacni aan laysku soorinna cadaalad ma imaanayso xoog iyo dictatorshipnimana maanta iyo miidiyada dasomaalia dan siyaasi noqday wax lagugama qaadayo soomaali laakiin farmaaji inuu fahmay ku fiicneed international communitana guri soomaali ay dhisan weysay uma dhisayso waa runta waa gurbooti waa gurbooti sababtoo ah international communitygu iyagu waxaweyaan wixii siyaasada iyo caawimaad iyo dhaqaale bay kaa caawinayan laakiin haddaad adigu gurigaaga dhisan weydo ninna ku dhisi mahayo halkan baa lagugu daawanaya adigu isbaabiya adigu dhibaato isu dagaal baa la gelayaa haddii kale meeshan anuunbaa fadhinaya farmaajo uu ku talagalay sidaasay hadal ma noqono maxaa xala marka maxaa xala see marka haddii uu ku talagalay inuu dalka burburiyo sidee looga hortagi karaa midda keliya waxaa lagu bixin karaa farmaajo in lala dagaalay noqonaysa dagaalna maanta shacabka soomaaliyeed dan uguma jirto ninkaana waa nin oo yacni ugu talagalay hadal kasta iyo qodob kastaba tiisuu ka wataa waa silent he's not saying anything waxyaaluhu shalay isaga dadku ku cambaaraynaya maanta isaga ku dhaqmaa beerta iyo barbagaanka uu sheegaya kan baa wax siiyey kaas baa wax siiyey kan baan qabtayna waa beenti iyo fatuud ciidamadana lacagta uu ku guraayo waxa waaye adigaa ku garab istaagaano waayo dad yowgii hore usoo noqday meeshan madax ayaa ciidamadii gumaaday oo waxba aanan siinin amazon baa ku dul shaqaysanayso $1,500 howlsha kuwan ku dhimanayaan kuwaas ku qaadana amazon ku qaadanaysay hadday kuwa tixgelin lahaayeen ciidamada maanta dhibaatadan lama mareen laakiin ciidamada soomaaliyeed naftirkood waxaan ka rabaa nin walba mas-uul baa saaran nin walba hooyadaadaa ku nool waddanka walaalahaagaa ku nool waddanka laakiin inaad dhegaysataa qof dictatora maanta 700 adi waa lagu siinaa lagu leeyahay ummaddii loo gumaado oo adi lagu isticmaalana weji xuma ila tahay 30 sano hooyadii baahi iyo rafaad ee dagaal kugu soo korisay maanta inaad hubka adiga aad sidatid aad ku celisaa waa kalad waa kalad ani waxaan rabaa ciidamada inay diseer degareeyaan farmaajo ay kaga soo horjeestaan oo yidhaahdaan kuuma dagaalamayno hadday sidaas ciidamada ay yidhaahdaan alada keliya aan u hayo waaye farmaajo wuu iska tegayaa waa gurboonti sababtoo ah ciidamadu hadday amar diiddo sameeyaan waayo ciidamadan hadda waxaa la geeyay daliil dhaxsoon waa iyagii baajiyey ee magaalada muqdishona la kala xidhay in banaanbax keliya ninka ka khalkhalay ninka ka khalkhalay banaanbaxa looga soo horjeeday isaga ee intaasoo ciidana keenay magaalada wax dhaaqa la waayey waxay ku caddaynaysaa inuusan diyaar u ahayn dalka inuu nabad ka dhigo haddii uu marka intaasoo magaalada kala xidhi karo muxuu marka ciidankaasi ugu adeegsa maalintii mudaaharaadka musharaxiinta ay ku dhawaaqayeen
كريستان دليردي اي مغارة المقصة دولد أبنا بحيين وانيك لها فرماجوا مريحانة هجوغو يعني هجوغو واتيو راي حتى مريحانة يعني مليس كل واقع مطهرات كاس فرماجي يقيبي سبا أبابولي واتي لوغ هيرسب إلا دادلق أبابولي واتي قلمد دادلق أبابولي إساقن إلا مطهرا لكن دادك كاري أوبسيشن كاها أنا مطهرا دين أين أولون ديدو تاسي وبارت أوف ديكتاتيشيب إساقن حتى بدد كيسي قيقين بدو نظام كان بلا رينا هدو فرماجي حوغيس كصومالي هل مري لوكا جلد دونتا لكن إذا مدن كو أتصانا يا إذا مدن إيتالياس بانتا إسو سيغا أيو أو إسله هدي صومالي دقال وقدنا أقول إفاكن ماليانه واتكو فاكن دونتان إسله إلا يدب إسو النقدان أو فرماجي كسو إرجيستان أو أمد أون حريسان أو صدن كسنوحي لصومري أي ديبو حسوستان وعلاسو طببريق الله يرادا إلي صومالي بالباديان ما هان إلي صومالي قبان واه قد بوانتي واه سفي عمبا ودكتي I hope إني كودة جيسانيان واه عيدا كان إني مارتي شعبك بربريان ماها وحيسو لاسو طببري وحوين إيه بالباديان شعبك يدلك لكن أمو قطو عيدا كان ساعة سيسيي انا مش عارف اسيبه ولا عشان مقعد ما غن مقعد معاه هو دافي كسو المعاق منيره عبد الله كنت بالليده وحكمت اي احمد اصحابتي ذا برنامج كلو ولا الصومالي وين اوغنايسات شيكتي ابارحن دباتوي روبلان حتى قده كليه ماها كونفور قلبت هيره قيبه كميدا ويدنا بيلان لغا سو شيغي يو كليل يو قرح دي مارسو دي بواجره لكن أسكري الصومالي قال لي راي هذا الزات قريه هك جوس إذا ماذا وحلو بلا أبي يهو يدي ونوحو عن الله سيو ويان which means مش فكنا نقولنا national soldier هو أذاك يا missionary إذا أسكرت الله سوكري سو على شو شخص تيالا مع حلو اللي هو حلين كرات أسمر كباي ولا على وتعسي وحالكي وما بعنا سؤال وين الإسكويل ديو بريه ودقال له والإسكوهر يمادو وما ملينا أي فرماجان إنو ماسي جوغا يو لعطو ماتو كل حساب تمين إنو بريه ليو الساي إذا مدى واحد بحية انترناسيونال كم با بحية إنكريس كم با كمي دا إيه دادك بحية هاي أدا إذا مدى مشار كود بحينا ينصر كود با إنكبالي فرماجي العاو كان ما صح وين كومبلين لغا جايا بكوس إذا مرا إيهو إن بيلا يان إن أننا شعبك الصوماليين لغونا ميا لغو قمارا معها إذا مرا دعو بلنقاذان إن مشارك وصعنا أيو ده فرماجة كمسا خيسان كرو وان كومبلينا بيقرين إذا مرا وإلا يعني لدعوية لاين كجر يا لاين كجر مركز سومية سنها بونين إن أن لسمين كرام بداها كليا منيراي إنترناشنالي dadka dibadaha jooga sida aniga iyo adiga Axmed oo kala wixii Mareykan jooga wixii Greece jooga wixii Europe kala jooga in la banaan baxo lagu banaan baxo dawladaha EU iyo reer galbeedka iyo Mareykan ka leeyraado lacagti aadna siiseen lacagta dawladena ku kaftaan ay oo ciidamadeena la siiyay ciidamadii nagu leeynayaan shacabka ay dishay bay dhaway lagu maadayaa buura kaba iyo baye buu run every method and every effort anigu ready baan ahay number kaygana waa kan kiin kan waan haystaa meeshan kala soo xariir laana waa halkan nambarkayga hadda wad qoran kartaa magacayga waan haystaa ila soo xariir waxaan rabaa every step iyo every method la qaadi karo in aan baarta ka noqdo diyaar baan u ahay very good wa bana baa yaba la qaabinaa hadda dibada ka dhaca sidii minka loo dhaafin lahaa meesha marka hadii arintaas ahmed nambarkeeda noqor munira ku qor nambarkeeda noqor wa markii lockdownka laga baxo bishan 12keeda soo socota haduu ila yiraado ayaan qabanqaabinayna mudaharaadyo waaweyn bisha November haduu ila yiraado whatever cost am quid whatever cost the arbanona sodon sanan dagaal ku jirno umadan maali wada in loo seeda maan xeerada over gobol loday damba waxaan koonfur galbeed waxaan ku caawinayna waxaan ka aruurinay in Soomaali aan ka aruurina yani lagu qoodinaya taas ma noqon karto dadkii beeralayda beeray ka xirteen dadkii sabab baa lagu soo diray wadooyinka waa laga xirtay baawurkii mara waa la guba on kima uner internet ki logo arurne xoolaha ayaa laga goostay war umada baabado maala cadeey baa lagu bayaa taas ma umad dul qaadan karno ma santa aad iyo aad ma santa ay mira
كولر كلا جودب أحمد أو كولر كلا جودب وقتنا في كتلة من غير وقتنا وما صدقنا هذا هذا ما صدق ولا شيء قرما يحيى على يصور بارك صوعي إن شاء الله صوعي لنا أوكي عليكم السلام ورحمة الله ما عايز مش نسوي عايز ولا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أرتب مركز ولا الوادي السلام يا مركز رد مانكين وكاغان سودو وكاغان سودو هاي لكن مرقوا الله السلام يا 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 odayaashii oo dhan baa u tagay waxa la yeesiyad barow xilligaagi muxuu ahaa gabagabo taagan yahay dalki waa burburaya jabhada soo galay xil wareejin same oo maar sida dalka lagu badbaadiyo wuu diiday ilaa iyo billa Soomaaliya loogu dhacay wuu diiday fahmaysaa kadibna waxay rukaan kadibna foolxumadi kadibna waxa dhacay maartay civil war oo abti wiilki wiilka abti oo waa qowraca walaal walaalki kale qowraca dhibaatooyii Soomaaliya dhacday wad la socota ilaa iyo muxuu ahaa deris dila daha hadda marka wax weyn dalkii Soomaaliya waa la soo biyabay wax walba muxuu ahaa mid soo qaatay waxay gaadhay heer isku qor isku dhiiba marxalad kale soo martaba 4 sano baan nikiila doorto markii laga badiyo ninka u dhiibo doorasho in la diyaariyo waxa heshiis lagu yahay in la sameeyo dawlad goboladeed in la sameeyo dawlad goboladeed iyo federaal Soomaaliya dan uma aha laakiin xalbu noqday hadda la isugu soo dhaweeyo dadka weeriya waayo Soomaalidu waa hal ethnic waa hal umad federaal waxa uma tarayo federaal wuxuu ku fiican yahay umada kala duwana ka Ethiopia kala oo sideed qoomiyadan kala duwana laakiin waxay noqotay xal oo waxa la war sideenu inteen soo nimaanada bal horta in maamulo u dhisana kadibna ay wax inaga dhaxay u dhisana hal bay noqotay halkii marka sida muddo lagu soo caanamaalay nin intu soo galay soo boorso wata yimid oo qori dhiib iyo sharaf nima loogu dhiibo saa ku wareey ku maart xog ku qabsa 4 sano inuu diyaarin waayo doorasho laga la wareego ya oo markaasi hadduu isagu ku guuleystana isagu u sii wada 4 sano hadduu ku guuleysto waayna uu ruuxi kale ku guuleysto si sharaf ah sida Xasan Sheekh Sheekh Sharif iyo ragii ka horreeyo dhan ay u wareejin lahaa dhibaato ma dhacdeen marka wuxuu ku wareejin lahaa inuu diyaariyo doorasho ninkii kaga guuleystana uu ku wareejiyo waxa tiri uu ku wareejiyay waa tiri hadda marka meesha wax ka khaldameen waa halkaas you get my point adarwaan ku dhageystay haye inta Soomaalidu sidina kuma noqono maba jecli calamada la kala googoostaan oo calanka Soomaalidu kale ma fadhiyaan oo qana gurigeeda isu dhalma taqaana anu calanka Soomaalidu ma naqaana laakiin aniga ba kulmid baan ahay anigu waxa dowlad goboleed waxa maamisa shanta xidigood
أنا كبلوغ هذا أنا مسناي لكن حلب الله أركب الهرتة إن اللي سكانه مركا فرماش استجد جديدا إنه حكم كوريجيو استجد جديدا إنه قبض الدورة شو تدكو أي قوة غير عسينهين مركا ما حلا سير أنت اللغة جد بع مركا أنا كودي بتلاع ما حلا ما أعرف شو عمله